oo halkan ku joogno afar xildhibaan oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ujeedkaana halkan aanu amaanta uga hadlayna waa laba ujeedo. Waa ujeedada koowaad oo ah marka hore inaannu tacsig aanu u dirno ciidankii qaranka ee maalintii dhaweeytoole ku dhintay shaqaaqadii foosha xumeyd ee ka dhacday buurta Gacanlibaax. Mar labaadka ujeedada labaad ee jecel lahayn aan wax ka nidaahnaa waa arrinta nabadgelyada guud ahaan. Khaasatan arrinta nabadgelyada caasimadda Hargeysa. waxaan aad iyo aad ugu xunnahay oonu tacsiyeynaynaa oonu tacsitiinaayala ka diraynaa askarta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, khaasatan askarta ciidanka booliska ee maalintii dhaweyd ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Gacanlibaax ama Goodo yar. Waa arrin aan aad iyo aad ugu xunnahay. Aan qof Islaam ah iyo qof reer Soomaaliland iyo qof damiir la midnaba aan raalli gelinayn, farxad gelinayn. Wixii geystay waan cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. wax Soomaaliland dhaqan u ahaa maaha, oo wax maanta ugu binnugu ah runtii, oo ah markaasi falfool xun oo aan qurux badan ku jirin. Waxa kale oo doonaynaa caasimadda Hargeysa guud ahaan waxaa loo doortay 17 xildhibaan oo golaha deegaanka Hargeysa. Annaga ayaa mas-uuliyadda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa leh, sidoo kale magaalada Hargeysa golaha deegaanka ayaa maamula. Annaga ayaa ka mas-uula amnigeega, cidna kama ogolin inay shaqaaqo iyo buuq iyo rabshad ka samayso. waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa qof kasta iyo shaqsi kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay magaalada Hargeysa wax rabshada amase wax markaasi horimaada ay ka sameeyaan. waanu ka soo horjeednaa mas-uuliyadda la noo doortay ayaa waxay tahay qodobkii xeerarka lanagu doortay. qodobada koowaadba waxay ka hadlayaan amniga. amniga caasimadda annaga ayaa sugayna iyo ciddii kale ee runtii ku shaqada leh. waxaan runtii aan si gaar ah u tacsiyeynaa kabtankii ciidanka booliska ah ee sida foosha xun leh ee runtii bini'aadanimada ka baxsan meydkiisa loogu tumanayay. waxaanu si khaasa uga tacsiyeynaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qarankiisii. sidoo kale waxaanu aad iyo aad uga xunnahay inay halkaa ka dhacday wax ka baxsan xurmada uu inagu leeyahay meydka guud ahaan. ragga runtii buurta galay ee maanta leh doorasho ayaanu ku doonaynaa inaanu buurta saarnaado, iyagana waxaan leenahay maantana dhici mayso, horena umay dhicin in buur dusheed doorasho lagu hela, horena u dhici mayso, dibna u dhici mayso, weligeedna may dhicin. aad iyo aad baan runtii talada uga xunnahay. sidoo kale waxaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa haddaan nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa inteeda halkan joogta iyo inta kalena la fikirkaaba dadka ashkhaasta ah ee ama salaadiin leh ama madax dhaqameed leh ama siyaasiyiin leh ee ka hadlaya arrintan, ee uga hadlaya sida guraca, ee ay ka mid tahay in ciidamada qaranka laga qaado xeryahooga ay joogaan ay ku sugan yihiin, sidoo kale ma qabato ciidankana, ma qabato qarankana, ma qabato in ciidan amnigiisii iyo shaqadii ay u igmanaayeen qaranka u haya in la yidhaahdo ha laga qaado ama seena tallaabo qaadin. waxa kale runtii iyadana wax la yaab la ah markii ay dowladdu ku dhawaaqday inay tallaabo sharci qaadayso, dad baa arrintaasi ka xasaasiyadooday oo diiday in tallaabo sharci la qaado. waa tallaabo sharci waa la qaadanay. ma la odhan karaa hadalkaaga imika tacsi iyo shaqaaqada dhacday buu wanaag u yahay maahane? waa hanjabaad. wax dhib ah oo hanjabaad oo anagu halkan u taaganahay ama aan u igminahay ma jirto. hadalkaaga ka muuqata Soomaa? ma jirto hadalkayga wax dhib. waxaad sheegtay in dad xasaasiyad ay ka qabaan in dowladdu ay halkaa ciidan geyso. miyaad ku farxaysaa markii iska horimaad halkaasi ka dhaco dhaawac inta ka badan iyo dhimasho inta ka badan timaado? miyaad ku farxaysaa waxa halkaa soo socda? marnaba ma odhanin ciidanku iyo halkaasi xasaasiyada ka dhacday. waxaan sayidhi haddii tallaabo sharci la qaadayo, tallaabo sharcigu maaha macnaheeguna ciidan u tahay. dalkani wuxuu leeyahay sharci iyo constitution kala dambeyn buu leeyahay. maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. waa guji, waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.